markii midowgii Soofiyeedka uu ka baxay Afghanistan bishii Febraayo 1989 Usama bin Laden waxa uu u soo guuray dalka Saudiga maadaama ciidamadii shisheeye ee midowgii Soofiyeedka laga saaray dalka Afghanistan taa oo la micna jihaadkii waa lagu guuleystay intaa kadib Usama waxa uu bilaabay in uu ka fakaro sidii uu afgan bin lahaa maamulkii shuuciga ahaa ee koonfurta Yemen halkaas oo asal ahaan ay ka soo jeedeen qoyskiisii shuuciyada uu Afghanistan uu kula dagaalamayay mid lamida Yemen waliba halka qoyskiisii ay ka soo jeedeen koonfurta Yemen ayay ka talinayeen balse duulaankii Saddam Hussein ee Kuwait waxa uu wax ka bedelay dagaalkani qaliijka noloshii Usama bin Laden gaar ahaan xiriirkii uu la lahaa Saudiga iyo fikirkii uu mandiqadani uu ka haystay markii Saudiga gargaar ciidamo uu ka dalbaday Mareykanka si Saddam Hussein looga saaro dalka Kuwait codsigani boqortooyada Saudiga ee ciidamo ajnabi ah in ay soo galaan dalkani Saudiga waxa uu ka cagaysiyay Usama bin Laden iyo dhammaan wadaadadii muslimiinta ee xilliga dhaqdhaqaaqa jihaadka Afghanistan ka waday Usama iyo wadaadada kale ee la midka ah waxa ay qabeen dal muslimiin ay ku nool yihiin in la keeno ciidamo ajnabi oo kristaan ah oo haddana ku duuli doona waddan kale oo ay muslimiin ay ku nool yihiin xadgudub weyn iyo qiyaanad diineed ayay ku tilmaameen in maamulka Saudiga dalkani in uu ku soo hoggaamiyo ciidamo Mareykan ah arrintani Saddam Hussein iyo Kuwait in wada hadal lagu dhameeyo haddii xal lagu dhameyn karo waayo wada hadalna muslimiinta koodii gardaran ayay isugu tagi doonaan fikir ah ayuu qabay waayo wixii Afghanistan ay uga dagaalamayeen ee ahayd dalalka muslimiinta in laga saaro ciidamada duulaanka ku soo qaaday ee ajnabiga ah mid lamid ah ayuu Saudiga uu ku dhaqaaqay midowgii Soofiyeedka haddii Afghanistan laga saaray in mar kale Mareykanka waliba in loo wacdo la keenana Saudiga waxa ay saameyn weyn ay ku yeelatay nolosha Usama bin Laden iyo dadkii kale ee kala qayb qaatay dagaalka Afghanistan uu arrintani uu uga hor istaago boqorada Saudiga waxa uu Usama uu la kulmay madaxda ugu sarreysa ee dalka Saudiga sida boqorkii xilligaasi Fahad bin Cabdulcaziz iyo walaalkiisi Amiir Sultan ayuuna la kulmay wax uu isku dayay in uu ku qanciyo in aanu ciidamadani Mareykanka la keenin dalkani Saudiga taa beddelkeedii waxa uu Saudiga uu u soo bandhigay si Kuwait looga saaro Saddam Hussein in isaga qudiisi ka Usama iyo walaalaha kale ee Afghanistan ka qayb galay in ay Kuwait ay ka dagaalami doonaan kaliya un shardi in ay tahay in ciidamadani ajaanibta in laga dhoono dalkani muslimka ah in ay soo galaan balse dalabaadkani Saudiga waxaa diiday boqorkii Saudiga mawduucani ah in dalalka muslimiinta laga xoreeyo lagana saaro ciidamada ajaaniibta ee saldhigyada ku leh ee ilaa iyo maanta socda waxa uu noqday 10-kii sane ee la soo dhaafay mawduucyada ugu waaweyn ee dunida muslimiinta muslimiinta kuwa lagu soo duulay oo xoog iyo ciidan lagu haysto heer aysan xitaa danahoodii go'aan aysan ka gaari karin in ay ku sugan yihiin wadada xornimaduna in ay tahay in ciidamada ajaaniibta laga saaro dalalka muslimiinta oo dhan iyo in dib loo soo celiyo nidaamka khilaafada islaamiga ah waa wadada kaliya ee badbaadada iyo sharafta muslimiinta oo dhan fadwooyin ah ayaa bilowday in ay soo baxaan intaa kadib Saudiga markii uu diiday dalabaadkani Usama waxa uu bilaabay in uu la kulmo culimadii ugu waaweyneed ee dalka Saudiga si looga hortago qorshahani ah ciidamo Mareykan ah in la keeno dalkani Saudiga nasiib darro culimadii waxa ay u kala qaybsameen laba qaybood kuwa marka ay u arkayeen ciidamadani ajaaniibta kuwa la keeni karo oo wax dhib ah aanan ku jirin kuwa ayaa si daran uga soo horjeesaday culimada qaarkoodna arrintani waa ay ka gaabsadeen waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira 1998 waxa uu Usama bin Laden oo ku sheegay in xilligii qalalaasihii Kuwait ee 1999 in uu la kulmay caalimkii caanka ahaa ee Sacuudi Carabiya iyo guud ahaan dunida Islaamka Maxamed bin Saalix Al-Cuseymiin waxa uu ahaa xubin ka mid ah guddiga culimada
ee dalka Saudiga. Bin Laden waxa uu sheegay in uu ka codsaday in uu ka soo horjeesado in askarta Mareykanka la keeno dalka Saudiga. Usaymin waxa uu dhahay Abu Abdallah ma wax aad u maleeyneysaa in aan leenahay awood aan ku hor istaagi karno. Madaxdani iyaga oo aanan waxba ina weydinin ayay wax go'aansadaan. Xoog ayayna isugu dayaan in aan inaguna aan ku taageerno wixii iyagu ay go'aansadaan. Markii Usama uu arkay diidmada Sacuudiga iyo in uusan dhageysanin culimada, waxa uu go'aansaday in uu dalka Sacuudiga uu isagaga tago. Balse waxaa lagu soo rogay ganaax in aanu dalka Sacuudiga uusan ka bixi karin si farsamo leh, isaga oo isticmaalaya damaanada qoyska, maadaama qoyska Usama uu ahaa qoys hodan ah oo dalka oo dhan laga wada yaqaano. Si uu uga qayb galo shir Islaami ah oo ka dhacay Pakistan darteedii ayuu dalka Sacuudiga uu ugaga soo baxay bishii Abriil 1991, inta uusan ka soo bixinna Sacuudiga xilligaasi dunida Carabta. Dalka Suudaan, General Umar al-Bashir oo talada dalka Suudaan qabsaday, iyo Xasan Turabi oo lagu tirin jiray hogaamiyaha ruuxiga ee maamulkaasi Suudaan, ayaa xilliga ku dhawaaqayay ballanqaadayayna haddii ay talada ay qabsadaan dowlad Islaami ah in ay dalkani Suudaan ay ka dhisi doonaan. Waliba Saddam Hussein firfircoonidiisii darteedii waxaa lagu casuumay dalka Suudaan, lacagihiisiina qaybo badan oo ka mid ah si maamulkani Islaamiga ah looga dhiso dalkani Suudaan ayuu ku bixiyey. Suudaan waxa ay si adag ay uga soo horjeesatay xilliga ciidamo Maraykan ah in la keeno dalka Sacuudiga. Intaa kadib waxa uu Saddam u soo guuray dalka Pakistan. Magaalada Khartoum ee caasimada dalka Suudaan ayuuna guri uu ka iibsaday, qoyskiisiina halkaasi ayuu dejiyey. Hantidiisiina waxa uu u soo raray waddankani baaxadda weyn leh ee ku guda jira dhisitaanka dowlad Islaami ah. Maalgashiyo kala duwan ayuu Saddam Hussein dalkani Suudaan uu ka sameeyey. Maalgashigii ugu weynaa ee Suudaan uu ka sameeyeyna waa maalgashiga beerta Damaazin loo yaqaano. Waa beer sidoo kalena xoolaha lagu xanaaneeyo, beer aad u weyn oo 4,000 oo shaqaale ay ka shaqeynayeen, kuwaas oo lagu sheego in ay qaadan jireen miishaanka ugu sarreeya ayuu dalka Suudaan uu ku lahaa. Kaabayaasha dalka Suudaan sida dhismaha wadooyinka si mutadawacnimo leh, mashruucani waxaa qaatay shirkadda Usama iyada oo wax faa'iido iyo lacag midna mashaariicdani dhismooyinka wadooyinka waxba aanan ku qaadanin. Saxaafadda reer galbeedka xilligaasi Usama waxa ay joornaaladoodii cinwaan ay uga dhigayeen dagaalyahankii ka soo horjeeday Soofiyeedka ayaa ciidankiisii ku amray in ay dhisaan waddada nabadda, isaga oo taagan waddooyinkii dhismaha ee Suudaan ayay joornaalada dhinacay kagaga sabinayeen. Waxyaabaha cajiibka leh waxaa ka mid ahaa maamulkii Ciraaq Saddam Hussein ee ku soo duulay Kuwait markii uu arkay Usama iyo raggii kale ee ka soo dagaalamay Afghanistan in ay ka soo horjeedsadeen ciidamada Maraykanka. Waxa ay Ciraaq arrintani ay u aragtay fursad aad u weyn. Waxaa la sheegaa in maamulkii Ciraaq in uu Saddam uu u soo bandhigay in ay ku garab istaagaan sidii maamulka Sacuudiga iyo ciidanka Maraykanka looga hortagi lahaa in dalkani Sacuudiga ay soo galaan. Usama bin Laden waxa uu ku gacan seeray dalabkaasi uga imaaday Ciraaq, waxa uuna sabab ka dhigay in maamulka Ciraaq uu yahay mid cilmaani ah oo cadaalad darro iyo dulmi badan sameeyey, iyo in uu yahay maamulkii sababta u noqday ee mas-uulkana ka ah imaatanka ciidamada Maraykanka. Haddii Saddam uu ka joogsan lahaa Kuwait, kolkaasi maamulka Sacuudiga waa ay ku adkaan lahayd in uu raadiyo marmarsiyo ah ciidamo Maraykan ah in dalkani uu keeno. Usama bin Laden intii uu ku noolaa dalka Sacuudiga daafaha dunida sidii Afghanistan oo kale, haddana maadaama uu yahay hogaamiyaha Al-Qaacida daafaha dunida ayuu dhaqdhaqaaq uu ka waday. Usama bin Laden waxa uu taageeray Soomaaliya intii dagaaladii sokeeyay ay ka socdeen markii Maraykanka uu soo faragiliyay Soomaaliya
كن سجال بقول يسجاشني لبا جودها عاصمة مقدسه دجاليها ندي القاعدة وحاي كل الدجال من عيدن كيم بريكن كالصومالية صقلي بريكن كقصارها الصومالية إن أقصي كن يمركي أو أنكي وح أوجو أن صدي إن صدق دجا الصومالية إن سجج بحاء بس قبل ياشي الدجال كسج أو كاشنيو وح أو كله شيء إن عن الصومالية القاعدة أنقان مل هوي أي كدجاتو قف كستا أو كترسن القاعدة أما أي أغشا كيان إن أي أسو قبتان مرايكان كان أيو ديوان أيو كولا بالامي وحال شاقي حلقاسي إن أسامة بن لادن إن أو تاغيغي قيب وين أوكا قيب قاتي أبابولكا ويغادا كدنكا أسكرتا مرايكان كأي صوماليا سيدا صومالي أو كلانا دقال كي بوسنيا أي كون سغال بقول إيا سغاشاني لابو أسامة وحا أو عابي بوسنيا دقال كان بوسنيا سمتدو وعن ما وحا اوغا قيب قاتي اسكرتي جهاد كي افغانستان كسو قيب قاتي وحا لشيغا ان اسامة قدسي ان بوسنيا او آدي انت او دقال كان او سعودي حتى ملحوينيه دلك بوسنيا ولاليه كا قيب قاتي دقال كان دل ايا دلشو ان دلك بوسنيا او كسي ايو باللابي اسامة بن لادن وحا لسيي دلشد بوسنيا وغار كي كوب اي طبان كي سبتامبر ان بغيكن كان لغو قاضي وحا اون بغيكن او شاقي حبنا بادن او عانا او القاعدة كترسن ان اي هستان باسبورك بوسنيا انتا كدب لغدقاق دقالك اي دافه الدنيدة وحاو اسامة او عابيي البانيين تا اسكهرماتكي دحمري البانيين تا يسر بيانكا اي الدقالة دي مكادونيها اي برنصوبة انتي لغو قدجري كون سقال بقول سقاشني سديد الا لبادكون اي كودي sidoo kale muddadani ee Usama saldhigiisii ay ahayd dalka Suudaan waxa uu sidoo kale u taageeray maamulka Suudaan ee xilliga sida weyn ula dagaalamayay dadka Kirishtaanka ah ee koonfurta Suudaan ee ka soo horjeeday maamul Islaami ah in dalkani Suudaan laga dhiso dadkani Kirishtaanka ah waxa ay taageero ay ka helayeen oo kicinayay dalalkii reer galbeedka hadaba dagaaladani dibadda ee Usama iyo taageeradii uu u muujiyay kow dalkani Suudaan intii uu ku sugnaa waxa uu waday tilmaamida dowladada maamulka Saudiga waa qadad tiro badan ee uu ugu nasteexeynayo maamulka Saudiga iyo xitaa culimada Saudiga gaar ahaan muftigi weyna ee Cabdi Aziz bin Baas ayuu baahiyay isla muddadaasi waxa dalka Saudiga ka jiray mucaamad baahsan walaaladu in ay ka soo horjeedeen sida uu boqonka uu wax u wado maamulka Saudiga waxa uu bilaabay cadaadis iyo olole ballaaran oo ka dhanka ah wadaadada ka hor imaaday nidaamka boqonka xanag iyo jirdil ayaana xilliga Saudiga ka bilowday 1994 isla sanadkani 1994 boqonka Saudiga heerka uu Usama uu u xanaaqay darteedii dhalashada dalka Saudiga ayaa xitaa laga naqsaday isaga oo Suudaan ku sugan waxa uu boqonkii Saudiga uu soo saaray go'aan ah dhammaan hantida Usama ee dalka Saudiga uu ku leeyahay in lagala wareego Usama bin Laden in lala macaamilo ama in lala shaqeeyo dambi weyn oo ciqaab ay ka dhalanayso ayaana lagu tilmaamay waxyaabahani oo dhan dalka Saudiga waxa uu u sameeyay si aanay dadka aysan ugu kicin iyo in boqonka talada uusan waayin iyo in Mareykanka uu ka ilaaliyo Saddam Hussein culimada uu ugu horeeyay Saddam Hussein ayaa ku noqday boqonkii Saudiga hal xiraalo adag in ay iska furaan cadaadiska culimada kadib laba qaraxyo oo waaweyn ayaa askarta Mareykanka ee Saudiga ku sugan lala beegsaday 1995 iyo 1996 weeraradanina cidda mas-uuliyadeedii leh waa kuwa ay dood ay ku jiraan waxaase cajiib ah oo isweydiin mudan kala wareega xoogga badan ee Saudiga markii Afghanistan iyo kolkii isaga iyo Mareykanka danahoodii ay ka hor imaadeen wacdiga culimada si degdeg ah Usama bin Laden waxa ay gaarsiiyeen heer xitaa in dhalashada Saudiga laga kansalo iyo in hantidiisii la banaysto iyo in dhammaan wadaadada dalka Saudiga in la xirxiro laguna qasbo in ay ka aamusaan arrimahani haddii ay taageersan yihiin waa arrin wanaagsan intaa kadib wixii dhacay baa laga soo bilaabo 1996 waxaa isbeddel ku imaaday
nidaamka siyaasada gudaha iyo dibadda maamulka Suudaan bilacsigeedii maamul islaami ah booskii la qabay wax ka duwan ayuu maamulkii Suudaan uu ku dhaqaaqay maamulkii Suudaan waxa uu wada hadal uu la galay Mareykanka iyo Saudiga markii cadaadis xoog badan Mareykanka uu saaray Suudaan Saudiga iyo Suudaan wada hadalkoodi waxa ka mid ahaa kow in ay si wada jir ah ay uga hortagaan Osama bin Laden sababtoo ah qof halis ku ah maamulkoodii ayaa u amkeen iyo danaha Mareykanka ee bariga dhexe maamulkii Suudaan waxa uu ku qasbay Osama in uu Suudaan u isagaga baxo Osama ayaa go'aansaday in Suudaan u isagaga tago sababtoo ah Suudaan waxa uu ka baqay in ay u gacan geliso dalka Saudiga kadibna Mareykanka ficilkani maamulka Suudaan uu ku dhaqaaqay Osama dhaawac weyn oo qasaara ayaa halka ka soo gaaray sababtoo ah hantidiisii waxa uu u soo raray dalkani Suudaan balse markii maamulka Suudaan uu qaatay go'aan ah in Suudaan uu isagaga baxo dalkani waxa uu ku qasbanaaday in uu Osama isagaga baxo halkani saha inoo joogto waa inoo qaybtii saddexaad iyo Osama halka uu aaday.